لعبتان برر لها ولو بخل أفر بخل شم بخل يكونتن لح بخل مقالة كم إذا الصومالية أو أن لقى قرينين إن استعمال كان لعقت الشلنك الصوماليقة أنا قد إذا مركي أن تجي مقالة دان سامين أي إيوية لتي إن أن كسو الدكاميستو سوقية دا مقالة دان أي لاذا هاي جيل كسو كوريي مقالة دان كسو كان ما يقانا لعقت الشلنك الصوماليقة مدهورة أي أقود دان بيس شاكدا نحر كيدا أي نسيء أغان دونا نالا صعدا calanka dhulka lacagta waa tirarka udub dhaxaadka oo ah jiritaanka dalalka ku yaala dunida guudkeeda isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga ee uu ka soo haray kunka shilin ayaa hadda u muuqda in uu ku soo aruurayo caasimadda balse uu ka dabar go'ay gobollo badan oo ka mid ah dalka gobollada ku yaala xadbeenaadka wadamada dariska sida Itoobiya iyo Kenya dabar go'a lacagta shilinka Soomaaliga waxa u sii dheeri ah isticmaalka lacagta wadamadaasi oo wax caadi ah ka noqotay laakiin dhaawac ku ah jiritaanka qarannimadeena laa boqol dar waa idashahay maxaa kale shampay soo qabo shampay maxaa ka daa yar yar marta am soo waayay waayay marta waa deegaanka qurac joome ee gobolka Bakool waxaa lagu kale adeeganaya lacagta birta Itoobiya 2018kii ayaa ugu dambeeyay isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga jiilka soo barbaaraya ee ku nool deegaanka qurac joome qaar kood ma garanayaan lacagta shilinka Soomaaliga waana xaalad u baahan in dawladdu ay ka jawaabto waa Umar Cabdi Xuseen lacagta birta isticmaalkeedu waxay noo bilaabatay 2018kii waxaana sababay lacagii Soomaaliga ayaa yaraaday kadibna waxay maaday dhicitaan lacagti Soomaaliga ayaa waxay keentay qasaaro sababtoo ah waxa dhacday lacag aan shaqeyno tii dawladda horan ahayn in lagu soo daray kadibna qasaaro baan ayaa timid sida aweed tii Itoobiya inaan miciin binoon ku ganacsanay ayaa imaaday wuxuu noogu yimid Itoobiya iyo Soomaaliya gobolka Hiiraan Soomaali badana xoog taasan ka soo qaadana Itoobiyana gobolka Gudi gobolka la yiraahdo Shabeelle ganacsiga ugu badan Itoobiya uu noogu yimid ahaa gobolka Shabeellada ee Itoobiya gobolka Shabeellan ka soo qaadana lacagti Soomaaliya 2018 ay noogu dambeysay waa tan ilaa hadda waan hayaa 2018 ayaa inaga dhacday xasuus gooneen waa ay leedahay waa lacagteedii waddanka Soomaaliya laga soo saaray ee isticmaalkeedii waa nagu xumaaday waa naga dhacday wax noo bedelana ma hayno saas awgeed danta waxaynu u kaliftay ilaa ma daadin karno uga dani baanahay waa lacagtaanadii inaan xareyno xusuus guuna inoo lahaato tii kaloo Itoobiyana waatana waa isticmaalnaa isticmaalka hadda ayaa noo leh oon isticmaalnaa waka dadka ku nool magaaladan ayaa hamuun badan u qaba dowladnimo iyo dib u soo celinta lacagta shilinka Soomaaliga oo in ka badan 5 sano aanan ka shaqeynin halkan sida lacagta shilinka Soomaaliga halkan ay uga suushay ayay uga dabar go'day deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka oo aan bahwadaag la ahayn xuduudaha ay wadaagaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya reen intee leegay ugu leedahay lacagteedii oo dalka hooyo Soomaaliya lacagteedii inaan helo habeen iyo dharar waa ku dhabaya haddii aan helo haddan iska dhig lahay lacag kale oo aan Itoobiya haddii aan helo haddan iska dhig lahay lacag Itoobiya hadda midana shaqeynayn lagu dhaha horan qanta ka qabsanaan ku gadanow xoolo aaday uurkaydu ugu qoran tahay inaan helo habeen dharar ilaa soo celidan ku haya waxa u dhacay lacagta shilin Soomaaliga heeda qiimo badan 100 boqol waxban iskaga danma kaba baraka badan kaba fududado kaba kala furfurasho fiicanba wax kasta ugu ay kaaga fududahayba dawladda Soomaaliya waxa ugu baaqay waxaan ugu baaqayaa in lacagtaas Soomaaliya soo celis oo shacabkeeda nolo u raadsato oo ka farxiso oo aan ku faraxno oo wax meel kale naga soo Itoobiya naga waxaan ku leeyahay lacag kale ah in iska dayno xoolahan hayno xoolo Soomaaliyeed lacag Soomaaliyeed ku gadan magacayda waa Cabdi Axmed Cabdi deegaankan lacagta Soomaaliga oo la way daraadeed saameyn badan ku yeeratay ganacsiga dib u dhac badan ku imaaday
إن دكتي شعب كهيو منطقةنا إن حولي دهيو منطقةنا إن مجالنا سوقنا سوقنا حقنا للمجالين لهاي أقوال بنبه هاي ستة سوق مركي حولها كنان حولي بحكوك تان قرن مهيان لعاتي سومالي كمش قينس لعاتي أتوبية هذا كوش قيسان لهايان حولها كوك تان لهايان دكان كجناح سك هاي مطور كرا إيه في سان ومطور كرا سومالي وحمة ومدل بنكرا ساس درادة أقوال بناجر تحولي هذه سوق اللي كنا لو مك تان كرا تينا مش قينس إن أتوبية دن كبدي واحد دن معناها شعب كان إيو دلوينها إيو مجالدان دنا بدي ما هنا إسكو هلاين معناها العكت عن إن ترى نافع إيش اللي قاعد ما هنا عقود بدني عن قوات بدن أنا كجرته وأنا ماشي مال سومالي وحو حدود سومالي وحدود أتوبية ما هنا قبل بدن أو كم إذا سومالي يا واحد جود أهم بكذب رجوا أي العكت الشيلن كسومالي جا بل سق قبل كبكول يا قبل كلا وحدود لله دلك أتوبية waxaan guud ahaan ka shaqeynaynaa lacagta shilinka Soomaaliga ta bedelkeedana dadka halka ku dhaqan waxa ay qaateen lacagta birta Ethiopia taasii oo hadda si rasmi ah uga shaqeysa Xasan Kaafi Haji Maxamed Shabeelle TV Qurac Joome gobolka Bakool shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha